لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaa ka soo gudbinaynaa 10:295 ee tafsiirka qur-aanka kariimka. casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 17-aad ee suuratul axqaaf. waxaan casharkeennii hore dhammaadkiisa uga soo hadalnay aayaddii ka hadlaysay birrul waalidaynka iyo qofkii fiicnaa ee waalidkiisa xaqa ugu yeeray kuna shukriyay nicmada isaga iyo ilaahay ee isaga iyo waalidkiisaba ilaahay uu galay. dadkaasna ilaahay wuxuu ku soo sheegay in uu camalkoodii wanaagsanaa uu aqbalay, wixii xumaana uu ilaahay ka tirtirayo waana ballanqaad ilaahay. aayaddan ilaahay wuxuu noogu sheegayaa tusaale kale ee loo soo qaadanayo qof caruura oo macnaha diintii ka tagaya, waalidkiisana ku caasinaya, labadiisii waalidna ay leeyihiin war ha gaaloobina ilaahay rumee. waa tusaale. ilaahay wuxuu leeyahay walladii ruuxii qaala yiri, walladii qofkii qaala yiri liwaalidayhi labadiisa waalid ku yiri uffin, uf ayaa lakumaa labadiina idin ahaatay. oo macnaha labadiisa qofkii waalid ku labadiisa waalid qofkii ku yiri uf oo yiri waa idin dhibsanayahoo waa idin xanaaqayaa qofkii ku yiri, asagoo leh atacidaanani ma waxaad ii ballan qaadaysaan oo iigu hanjabaysaan an ukhraja in la ibixinayo oo waxa weeye qabrigayga layga soo saarayo. waa gaalnimo iyo kufriga la fadhiya. qabrigayga in layga soo saarayo miyaad ii sheegaysaan oo iigu hanjabaysaan. waqad khalad, walxaal qad khalad ay soo tagtay alquruunu ummado min qabli aniga horteyda ay ummado badan soo tageenoo aana la soo bixin. aniga miyaa ii sheegaysaan in qabriga laga soo bixinayo iyadoo ummado badan ba hortay ay soo tageen aana la soo bixin. saas qofkii ku yiri labadiisa waalid. walxaal humaa labadoodiina labadii waalid yastakiithaani ay gargaar dalbayaan allaaha ilaahay ay ka gargaar dalbayaanoo ilaahaynay waxay weydiisanayaan gargaar oo waxay weydiisanayaan inuu ugu gargaaro ugu hiiliyo in wiilkoodu uu soo laabto. waxayna leeyihiin haddii uusa soo laaban weylaka hooge war hoogii halaaga kugu dhacay oo kugu sugnaadaye aamin rume aamin rume soo bixinta iyo bacdiga rume. maxaa yeelay inna wacd allaahi ilaahay ballanqaadkiisa oo uu ballan qaaday dadka qabuurtooda inuu ka soo saaraahay xaqun dhab weeye war hoogow rumee ilaahay iyo bacsiga iyo wuxuu sheegaba. fayaquulu wuxuu leeyahay marka ay yidhaahdaan war rumee, wuxuu leeyahay ruuxii gaalka ahaa waladkii caasiga ahaa maa haadaa kani ma ahaanin, hadalkan la leeyahay waxbaa lasoo bixinayaa iyo sheekadaasi ma ahaanin ilaa asaatiiru lawaliin kuwii hore sheeka xariirooyinkoodii maahana wax kale ma ahaane. ilaahay marka markuu qofkii fiicnaa soo sheegay ee waalidkiisa adeecayay, waalidkiisa maaragtay yacnii u baari noqday, haddana u duceeyey, diintana ugu yeeray, wuxuu noo sheegayaa mid waalidkiisa ku caasiyo u fiiri diintiina ka tagay. markaasuu ilaahay wuxuu leeyay walladii ruuxii qaala yiri liwaalidayhi labadiisa waalid ku yiri uffin uf ku yiri uf iyo qurun aalla kumaa labadiina idin sugnaaday labadiina soo urayo waan idin dhibsaday uu leeyahay. wuxuuna leeyahay atacidaanani ma waxaad ii yaboohaysaan oo ii ballan qaadaysaan an ukhraja in la isoo saaro oo qabriga laga soo bixinayo miyaad ii sheegaysaa. ma waxay leedahay haddaad dhimatid qabriga lagaa soo bixinaya. waqad khalad daliilku daliishadana waxa weeye waqad khalad iyadoo ay soo tagtay alquruunu ummado dhan min qabli aniga horteyda. wuxuu leeyahay markaa ay leedihiin qabrigaa lagaa soo saarayaa
boqolaal ummadooda soo tagtay wax qabriga laga soo saarana ma jiraan hortayna waxaas dhan ahaayeen maxaa sheekada igu yeelaysaan saar saas ruuxii yiri labadii waalidna maxay samaynayaan wahumaa labadii waalidna yastakiithaani ay gargaar dalbayaan allaha ilaahay ay gargaar weydiisanayaano in ilaahay caawiyo waladkooda uu diinta kusoo celiyo haddii uu soo noqon waayana waxay leeyihiin waylaka hooge aamin rumee ilaahay jiritaankiisa iyo awooddiisa rumee waxa uu sheegay xaqnimadkoodana rumee oo uu ka mid yahay bacthigii iyo isu soo bixintii maxaa yeelay ina wacd allaahi ilaahay ballanqaadkiisu xaqun dhab weeye ilaahay hadduu wax ballan qaadoo yira waxaasan samaynaya waa samaynayaa ilaahay fayaquulu wuxuu leeyahay ruuxi gaalka aha ee waalidkiisa ku caasiya wuxuu ku leeyahay maa haadaa kan ma ahaa nin oo aad leedihiin waa la isu soo bixinayaa ilaa asaatiiru lawaliin kuwii hore sheeka xariiradoodii waxa ahayn ma ahaan uu leeyahy marka soo bixin wax leeraa ma jiraan uu leeyahy ilaahay wuxuu leeyay ulaa'ika kuwaas dadka noocaas u dhaqmaahe oo qofkaas iyo qof kasto ku wada ah alladiina waa kuwii xaqa uu ku dul waajibay calayhim korkoodu alqowlu hadalkii uu ku dul waajibo qowlkii ilaahay uu yidhi la'amla'anna jahannama minka wa miman tabicaka minhum ajmaciin ayaa ku dul waajibay in cadaab ay gelayaan qowlkii ka hadlaya waayahay fii umamin ummada dhexdooduna kula waajibay ummadahaasoo qad khala tegay min qablihim ayaga hortood soo tago ummado hore lasoo dhaafuu ku darsan yahay oo min aljinni jinni iyo walinsi insi ah dad kalaa la socdo naarta la gelaya keligiis maaha innahum dadkaasi waxay ahaayeen jinni iyo insigaas iyo dadka naarta mutay kaanuu waxay ahaayeen khaasiriina kuwo hoogay kuwaasa hoogo hingoobay haa maxaa yeele masiirkoodi iyo ma'aalkoodii naaru noqday walikullin qolo kastaahe waxay leedahay oo mu'miniintii jannada mutay iyo gaaladii naarta mutay intaba waxay leeyihin qolo kastaahe darajaatun darajaad ay leeyihiin waa kala sarreeyeeno mu'miniintu darajaad kala sarreeya ayay jannada leeyihiin ilaa jannatu lfirdows gaagladuna darajaaday kala leeyihiin naartoo kala hooseeyo ilaa asfali saafirin la geeyo mimaa kii xaggiisayna darajaad ka leeyihiin camiluu ay shaqaysteen oo qolo kasta mu'miniintu waxay shaqaysteen daacaadkoodii ay ku kala sarreynayaan gaaladuna kufrigii iyo macaasiday galeen ay ku kala hooseynayaan midba midku ka sii xunya uu kasii hooseynaa naarta marka saas weeye darajaadka saasay ku leeyihiin iyo waliyuwafiyahum alla inuu u oofiyo acmaalahum acmaashoodii inuu alla u oofiyo ayay sidaas ku leeyihiin acmaashoodiina alla waa u oofinayaa wixii ay adduunyada qof kastaahi kii wanaag shaqaystay iyo kii kaleba acmaalahum jazaa'a acmaalihim acmaashooda abaalmarkeedo qofkii waxuun shaqaystana wixuu sii xumaayo helaya qofkii wax wanaagsan shaqaystana wuxuu fiyo helaya wahum ayagana laa yudlamuuna lama dulminayo muminkiina ajarkiisa lagama yaraynayo gaalkiina dembigiisa laguma badinayo haa wa yowma maalin xus haa wa yowma maalin xus ayaa alla leeyahay yucradu aladiina kuwii loo bandhigi doono kafaruu gaaloobay cala naari naarta loo bandhigi doono maalinka naarta la tusi doono xus iyadoo lagu leeyahay sidaan adhabtum waad tagsiideen dayibaatikum waxyaalihii waxyaalihii niiwan wanaagsanaa ayaad soo tagsiideen oo soo qaadateenoo mashquulka aad ku mashquusheen macmacaanyadii adduunya adduunyada iyo shahawaadka aad ku mashquusheen yacnii shahawaadkaas adduunyada in kugu ekeed aakhira wax ma leh ladaadkaas maxaa yeele adduunyada waxyaalaha shahawaadka markaan raacna naartiina geynayaan waxayna naga hor istaagayaan macmacaankii aakhiro adhabtum waad tagsiideen dayibaatikum waxyaalihii niiwan wanaagsanaa ayaad tagsiideenoo waa qaadateen hore u isticmaasheen hor u cuna dib uma cunaa laleeh haa bishtigaalikum biladaatikum haa fii xayaatikum noloshiina dhexdeedaana ku tagsiideen noloshii addunyaa wanaagsaneed addunyaa dhaweed deh noloshii addunyaa dhaweed noloshaas addunyada aa macmacaankiina kusoo qaadateen wastamtactum waana raaxaysateen bihaa addunyadii iyo dayibaadkeedii ayaa ku raaxaysateenoo xaggaasaad kusoo isticmaasheen falyowma maantay tujzawna waa laydin abaal marinayaa cadaaba lahooni dulligii cadaabkiisiiyaa laydinku abaal marinayaa maanta raaxa ma lihdin wastamtactum bihaa laydin soo yiri waa soo raaxaysateen addunyadii iyo shahawaadkii naftiina waxay aragto o dhan ka daba orodeen
marka maanta cadaab alhuuri dulliga cadaabkiisii oo idin ihaanaysanaya ayaa xaq u leedihin. Bimaa kii sababkiisaana dulli la idinku abaalmarinaya kuntum a ahaydeen tastakbiruuna ina isla weyntihiin ilaahay subxaanahu watacaala ina hadalkiisa maqashaan oo raacdaan amarkiisa oo qur-aankiisa raacdaan oo xabiibka maxamed raacdaan isla weynana idin diiday. Tastakbiruuna isla weynaateen fi lardi dhulka alla dhexdiisa bikayri alxaqi xaq darra waxa ahaynna iskula weynaateen oo wa bimaa kiina waa ku leedihiin cadaabkaas idin ihaanaysta kuntum a ahaydeen tafsiquuna inaad ku faasiqowdaan oo daacada uga baxdaano waxa weeye marka fisqigii aad la timaadeenna waa laydiin cadaabaya. ilaahay subxaanahu watacaala markuu sidaas qoladaas uga soo sheekay hadda wuxuu noo sheegayaa oo gaar ahaan kufaaru quraysh loo sheegay qisadii nabiyullaahi huud calayhi salaam oo nabiyullaahi huud waxaa loo soo diray nimankii reecaad xoogga badnaa, nimanka reecaadna markii ay diideen oo nabigooda beeniyeen waa la halaag. Marka quraysh waxaa la leeyahy ku cibro qaata. Wadkur xus xabiibka maxamedow akhaa caadin reecaad qolada leera walaalkood oo nebi huuda xus oo ka sheekee. Id waqti xus reecaad walaalkood andara uu u digay walaalkaasi qowmaha tolkiisii reecaad uu u digay bil axqaafi waadiga axqaaf la yidhaahdo ee yeman ku yaallo qaybtan koonfure wadanta yemanta koonfure waadiga ku yaalla axqaaf loo yaqaano marka uu dadkiisi ugu digay ayagoo halkaas degan. Waqad khalad waxaana tagtay an nuduru kuwii digaya ayaa tegay min bayni yadayhi nebi huud hortiisay soo tageen iyo min khalfi gadaalkiisa oo waxa weeye ayaga dadka marka loo digayo oo nebi huud uu u digayo oo uu leeyahay war iska ilaalsha waxaan waxaa jooga waa digniintaas yacnii ambiye uga horreydaa jirta oo maaragtay nebi nuux iyo aa kasii horreeyay dad digaayana waa ka dambeeno nebi saalix iyo nebi shucayb iyo waa laga dambeeyey. Marka sidaasoo kale u sheegaa laleeyay dadkaas kufaar quraysh waxaa dhacay waqad khalad ayadoo ay tagtay uu digayay an nuduro kuwii digayay min bayni yadayhi hortiis ay soo tageenoo nebi nuuxa ka horreeyo shiitha ka horreeyo nebi aadama ka horreeyo wa min khalfihi gadaashiisana waa ay tageenoo waa yimaadeen kuwa digayaahi oo dadkooda u digaya oo maaragtay yacnii sida nebi saalix iyo nebi shucayb iyo wahakada. Maxayna muxuuna ugu digay allaa tacbuduu inaadnan caabudin ayuu dadkiisa ugu digay ha caabudinina ila allah ilaahay maahan cid kale ha caabudinina maxaa yeelay innii anigu haddii aad ilaahay cida ahayn caabudaan akhaafu waan baqayaa calaykum korkiinna cadaaba yowmin maalin cadaabkiisa inkaga baqayaa haddaa cid kale caabudaan maalinkaasoo maalinkaasoo cadiimi weyn maalinkii qiyaamo weyna cadaabkiisa oo aadna ka baxsa karin oo aan laynkaga hilinayn oo aadna ka badbaadayn maalinkaasa inkaga baqayaa haddaa sanam aan idin anfacayn caabudaan. Jawaabtoodii haddaba say noqoto waa tan, qaaluu waxay yidhaahdeen kufaaru quraysh aji'tana miyaad noo timid lita'fikana maya yacnii waxaan ka sheekaynana hadda reecaad reecaad qaaluu waxay yidhaahdeen reecaad aji'tana miyaad noo timid nebi huudow lita'fikana si aad noo leexisid can aalihatina ilaahyaalkeena inaad naga leexisid miyaad noola timid oo cibaadada aan caabudayna ilaahyaalkeenna aad barabta haddana naga bayrisid haddaba hadday hawshu saas tahay fa'tinaa la kaalayo la imow bimaa taciduna waxa aad noogu hanjabaysid in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegaya haddaaba run sheegaysid kaan cadaabkaba soo dejiira waa dad qalbigooda qallalay cadaab ilaahay miyaa la degdegsadaa haddaad run sheegaysidoo kuwa run sheegaya aa ka mid tahay oo cadaab inuu nagu dhacayo haddaan beenina hadday run tahay haddaba ke waxba ha reeban. Qaala wuxuu yidhi nebi huud calayhi salaam innama alcilmu cilmiga aqoonta la ogaado waqtiga cadaabku dhacayaahi cind allaahi ilaahay agtiisu ahaada anigu ma ogi cadaabkaas markuu imaanaya shaqadaydana maahan waa idin gaarsiinaya maahane aniga agtayda ma yaallo cilmiga waqtigaasa cadaabkaasi ku dhici doono waballiqukum waana idin gaarsiinayaa maakii ursiltu bihi layla soo diray xaqii layla soo diro ilaykum adinka laydila soo keen diray xaqii iyo risaaladii iyo waxyigii laysoo dhiibay aa idin gaarsiinaya ama cadaabku waqtiga uu imaanayo ma aqaan laakiin inuu imaanayo aa idin sheegaya.
ولكني أنا أراكم ما إذا أركاه النبي هود يري قوما قلا يعني إذا أركاه تجهلون جهل سماينس تد أو جهل بدنا إذا أركاه محايا لدد جاهلين أهين عذابك ألا مدك دك سدان هدا أنا في دد عذابك ألا سودك دك سدان أولا هنوي ما ينقلع جهل يأوكيني قا وايه هذا بس إذا مركي يره إلى عذابك سيئين ضرور أسقو موتت أي ويمت مركز يرى الله له الرب وقيا عنه فلما رأوه عذابك على مرك أركان عذابك وحو أها مرك أركان عارضا حالو يكي بلارنا يو ضرور بلارنا يسا أؤك سيد الضرور إس بلارنا يسا أساق أؤك عارضا حالو يكي ضرور إس بلارنا يسا ضدبان أؤك مستقبل أوديتهم هذا وادياش ودق معركة قابلية oo dabayshii inta soo socotay daruurtii soo kaxaysay ayaa macnaha daruur isballaarinaysadii daruur isballaarinaysa aa mooda waana dabayl waadiyaashoodii aad marka xag waadigii Allah ilaaha daruurta roob wey yiraahaan mustaqbila awdiyatihim togogoodii iyadoo qaabilaysa daruurka uu qaabilayo waa dabaylna marka u jeedeen daruurtii wuxuu ka oo togi ku sii socda qaaluu waxay yiraahdeen haada kani waxaan aan u jeednaa isha ku haynaahay aaridun waa daruur mumtiruna na roobaynaya alla ilaha daruur maanta roob baa noo daa yiraah waa daruur roob wada yiraahdeen ilaahay wuxuu yiri markaas u jawaabay bal iskaba dhaafa huwa waxaas aa u jeedaanoo daruurta moodaan maaki weeye istacjaltum aad degdegsateen bihi kaas waa cadaabka degdegsateen riixun weliba waa dabayl aala leh dabayl wey dabayshaasoo fiiha dhexdeeda uu yahay cadaabun cadaab cadaabkaasoo aliimu waxaan uu diir waxa weeye cadaabkaad degdegsanayseen weyo mastacjaltum bih oo lahaydeen haddii faatina bima taciduna in kuntum mina saadiqiin aad dhahayseen dabayshii wey cadaabkii wey riixun fiiha waa dabayl fiiha cadaabun aliim عذاب حنون بطن كسوي دبائي شاسو تدمرو قما دايسا تدمرو بابئنا يسا كل شيء وحكاستا وحكاستا او اي كت مادو عكتا يمرين يسا للي شيء كستو الهي او دوني هلاك جيسا شيء كستو او الهي او دوني هلاك جيسا اي كت مادو عكتا يمرين يسا مركا waxay cagta marisay raggii iyo dumarkii iyo yaryarkii iyo xoolihii wuxuu dhan markaasay kala bidso hawada gelido jarjarta nabi hud iyo waxaa baaq noqday dad kale oo masaakiina guryahoodiina waa hareer marka kulla shay inta wax kasta looma jeedee waxa alla halaagoon doono tudamir waxay baabeynaysaa kulla shay wax kasto ilaahay uu doono inuu halaago biamri rabbiha rabbigeed amarkiisa ayayna ku baabeysa فأصبحوا وأمر الله بحي إذن كيس أيدو الدبايشاني وحبا إسكما سماي وح أيدو أي سماي كرتاهي بجرا إله إرادة دي سيدونيستي ساساقنا فأصبحوا وأي أهادين لا يرى أيغون لأركين لا يرى أيدو أن لأركين إلا مساكنهم قريهو دماهن وحكا أيون لأركين الله أكبر فأصبحوا وحي النقدين لا يرى إنا الأركين إلا مساكنهم قريوه دوما نوحك لو عن الأركين يعني دكن دكن أيا ضبايش كاركت الريح العقيم أي لها يقدر مركزة قريوه دي كلمة الكسارة قراك لنا فأصبحوا لا ترى إلا مساكنهم وحي النقدين إنا دان أركين قريوه دي وحاهم الله أكبر إلا يعدوا الدون إنو هلاقي ساس وهلاقي مركب مساكنهم ويتراه دي آخر هدي لا يرى ليرانا مساكنهم وقريهودي كذلك سيداس اي ان ريعاد او هبال مريني اي ان نجزي او هبال مرينا القوم قولدي المجرمين اي دنبيليا شاها قولك كستا اي اهل كفر اي دنبيليا سيس او مرم ابال مرينينا او اي كم مديهين كفار قريش مركو حلالة كفار قريش هو اسجير عذاب كان دك دك سان ايسان يدو درهدان النبي كلها الليسان in oo sidan ka dambay karto ogaada ilaahay wuxuu kaloo sheegayaa
awoodihiisu sii sheegayaa wuxuu leeyahay nimanka reecaadoon halaagnay ma ahan, macnaheedu inay ahaan dad yaryar iyo inka awood yar iyo haddaa tiin quraysh waaba inka awood badnaayeen, awoodda aan nimankaasi nicidan siinay ma jirto. Idinku masaakiinaate maca daalika awooddoodaas waxaa maka tareen ilaahay awooddiis ma raba itin. Alam tara kayfa facala rabbuka bicaad irama dhati alcimaad allatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad saana u dambaysa. Adinkii marka maxaa u malaynaysaa? Ilaahay marka wuxuu leeyay walaqad makannaahum, reecaad waan makaninay, fii maki dhexdiisa ayaan makalinay, in makannaakum adinka aanan idin makanin, in makannaakum adinka aanan idin makanin, fiihi kaas dhexdiisa, oo waxaan siinay ayaga xoog iyo xoolo aanan adinka aanan idin siin, xoog iyo xoolo aanan adinka idin siinan siina. Walaqad makannaahum waxaan makaninoo u suuro gelinay reecaad fii maa shay dhexdiis, in makannaakum aanan idiin suuro gelin fiihi kaas dhexdiisa, wax aanan adinka idin siina ayaga siin. Ama waxaa kaloo la yidhaha walaqad makannaahum waxaan u suuro gelinay fii maladii kii, in makannaakum fiihi aan idiin suuro gelinay adinka, waxaan idin siinoo kalaan siina ayagana waa la yidhaha. Wajacalnaa waxaanu u yeelnay lahum ree maka samcan maqal, macnaha waxaan u yeelnay reecaad maqal, maqalyaala u yeelnay kow, wa absaaran aragyaalna waa u yeelnay, wa af'idatan quluubna waa u yeelnay, indhay lahayn dhegay qabeen qalbiyay qabeen, intaasoo dhan maxaa u faa'iideen? Ilaahay wuxuu yidhi famaa aghnaa ma uusan deeqin canhum xaggooda, reecaad xaggooda, samcuhum maqalkoodu waxba kama deeqinoo maqalkoodii xaqa kumaysa fahmin, walaa absaaruhum aragyaalkoodu waxba kama deeqinoo waxba uma tarinoo aragyaalkoodii xaqa kuma arkin, walaa af'idatuhum quluubtooduna waxba kama deeqinoo quluubtoodii xaqa kuma aysan fahmin, min shayin waxba kama deeqin. Indhihii iyo dhegihii iyo qalbigii la siiyey min shayin waxba kama deeqinoo, yacnii wax ay uga faa'iidaysteen oo xaqa ma jirto. Id waqti ayaysan waxba ka deeqin, kaanoo ay ahaayeen yajxaduuna inay diidayaan, fi aayaati illahi ilahay aayadihiisa, aayadaha ilaahay diidayeenoo aayadihii ilaahay lagu soo dejiyey ayagoo caqli leh, ayagoo indha leh, ayagoo dhaga leh, ayagoo ku fakari karay, waxaasoo dhanna kuma aysa fakarina waaba diideenba. Id kaanuu yajxaduuna biaayaati illah, marka aayadahooda alle ay diidayeen wixii la siiyo dhan waxba uma tarin. Aayadaha alle ama qur-aankii kitaab diinkii loo soo dejiyey markaas, ama aayadihii alle kawniga ahaa iyo xujooyinkii, waxaasoo dhan waa diiday. Waxaaqa waxaana ku degay bihim reecaad, oo mucaad waxaa ku degay oo hareereeyay maakii kaanu ay ahaayeen bihi kaas yastahzi'uuna, inay ku jeesjeesayaan cadaabkii ay ku jeesjeesayeen ee ay lahaayeen fa'tina bima taciduna in kunta mina saadiqiin, cadaabkii ku degay adinkaasoo ahaa reer maka. Intaasoo kale in laydinku qabto waxba ma jirtaa. Ilaahay wuxuu leeyahay nimankaas markii cadaabku ku degay maxaa ku dhacay? Walaqad ahlaknaa waan halaagnaa, alla yidhi maa xawlakum, macnaha reer maka markaan lala hadlaya. Ilaahay wuxuu leeyay walaqad ahlaknaa, reecaad waan kaga soo sheekeen haddaad reer maka tihiin oo kuwaan samaysaan waanadaa laydiin sii badinayaa. Walaqad ahlaknaa waan halaagnay, maa xawlakum hareerihiina wixii ahaaday ayaan halaagnay, oo min alquraan magaalooyin, yacnii magaalooyinkaas dadkii deganaa ayaan halaagnay. Magaaladii qowmu samuuda la halaagay, qowmu saalixa la halaagay, yacni qowmu samuud iyo qowmu saalix isku mid ah, qowmu caadaa la halaagay, qowmu luudaa la halaagay, waa waddan in ku hareereysan, yacni shaam wixii lagu halaagay, wixii lagu halaagay maaragtay yeman iyo kulli, waa maa xawlakum min alqura, tuulooyinka hareerihiina ahaan halaagnay. Wasarafnaa waana gedgedinay, al aayaati aayadihii aan gedgedino, xujooyinka ayaan gedgedin, lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuun in laabtaano, dadkaas aan halaagaynay xujooyinka waa u gedgedin, hadba xujaan dhinac ka dhigayn si ay u laabtaan, waa diideen, waa laaba diineen. Xujooyinkii ayaa hadba dhinac ka siineen, waa laaba diideen. Halaaga ka dambeeya marka adinka marka ree kufaaru maka ah, marka aayadihii laydiin gedgediyo, dadkii la halaagay la idin tuso, la idiin sheego, maxaa ku dambayn kartaan? Waa yahay.
إلهي مركو وحو ياهي داد كان سيدي دابا أسنامتا عابودة ياهي أسنامتا بحي أغوهي اللي واه وحو قادو واهي بحي وحو تاريوهي أو كواس معناها قارها كوا اللي هلاقي أسنامتا عابودة ين آوي إلهي وحو يري فلولا نصرهم داد كاس آن هلاقني محي أغوهي اللي واهين الذين كوي وأصنامتا هي محي أغوهي اللي واهين اتخذوا أياشين من دون الله إلهي كسوكي قربانا وحلقوا الأواده وحا أي كياشين محي أغوهي اللي واهين آلهة إلهيال أي كياشين إلهيال كي أي سمايستان محي أغوهي اللي واهين إلهيال كي أي سمايستان محي أغوهي اللي واهين وعقاب كي الله أغوهي اللي واهين فلولا نصرهم قال هذا سلاح لاغو فرحة بضان وصوت تقي محي أغوهي اللي واهين الذين سنميال كي اتخذوا أي ياشين من دون الله إلهي كسوك أي كياشين قربانا وحيالا لقوا الأواده آلهة أي كياشين إلهيال محي أغوهي اللي واهين بل اسكما نعرف إن أهي لينا ضلوا ويلو من عنهم حقه دو أي كلو من ووعوي مركي عذاب كزور دقي سرم كاس مسكح دو أكب حي يعني والو مو قبتي أمو أكلفانينا أو البرنوبي ناقح يدهب يجيد لغروها مركا وابلو من وواين عقل قودنا أكب حي يا نفسي نفسي يا نفسي رعضي وذلك كاس أو إن سنم يالا قدكت إلهي يالو قد أوهده إفكهم وبين أبور كود بين أبور ويوانا أجيهن إنيس أصنام تاس وحبة تريد لا تنفع إذا عبدت ولا تضر إذا لم تعبد وأوكي وبين أبو كود وما كين وي كانوا أيها يفترون إن بين أبو رنين بين أبو كود وحدا وبين وأوكي إني صاحب أنفعي هل كان إلهي وحنو غشي كين أيها قيسا كالو عجيبه جيني لديه جري جيني جي نصيبين أو ميل ماركتاي يمن كويا لكي يمد أما ناينو قرية لديه جري كي يمد waxaa la yiri nabiga kaleey salaatu wa salaam asagoo tukanaya maqlo quraanka akhrinaya quraanka ay ku hanuuneen marka jinniga sidii sababkii uu ku socday waa la ka qisooyana ku jira farabadan waxa kamida in nabiga kaleey salaatu wa salaam markii la soo diray samaawaadka oo dhan jinniga laga xiray wa inna kunna naqudu minha maqaa'ida li sam'i faman yastami'u al-ana yajid lahu shihaaban rasada samaawaadka markii jinniga laga xiray ee jinnigi ay waayeen wixii soo gali jiray ay yiraahaan war hal raajo waxa adduunku soo kordhay kasa jinnigaas oo socda ah waxa la yiri nabiga qaradiisa la kulmay leere soo yadu kala duwan wa id waqti xus xabibka muhammadahu sarafna aan soo leexinay ilayka xaggaaga aan u soo leexinay nafaran koox oo minal jinni jinniga kamida qayb jinniga kamida ama yemanha ka yimaada ama ciraaq ka yimaade ayaan xaggaaga u soo leexinay tobanaya wax ka yaray ahayna leere nabigu salaada tuganayna u yimaadan salaad يستمعون حالي دقي سنيان القرآن قرآن كأي دقي سنيان قرآن كآخر نيسو كتو كنيس أي دقي سنيان عليك فلما حضروه قرآن كي مركة أسو حاضرين وقوب جوك أسو نقدين وقرآن كي كسو دوادين أي قالوا يرهدين أنصتو ور نكرار عي آمس دقي سيقى لير إنصاتك إنا طبيحي آمس تد آدنا دقي ستد غسيرا ور نكرار عي نكت أقودا ورقي ستد فلما قضي مركي لدم قرانكي اي ولو جيستين الى قومهم تلكودي اي وجيستين فلما قضي مركي لدم قرانكي ونبي قردي سكا فارقي او قرانكي انت كساموبين وفمين اي ولو جيستين الى قومهم تلكودي وجيستين منذرين حالين كودي دد كودي ادم دعوه بك بالعبد ها وعذابك الله قدي هديس رومين وايي marka yahuud ay ahaayeen waa islaameen wax kale ahaayeen waxay ahaayeen bajinni ahaayeen sida ilaahay noo sheegay qaaloo waxay yiraahdeen jinnigi markay tageen ayuu dadkooda u digaya yaa qowmana tolkeenow inna anagu samicnaa waxaan maqalnay kitaaban quraan kitaaban maqalnay kitaabkaasoo unzila lasoo dejiyey min bacdi muusa nabi muuse ka bacdi lasoo dejiyey kitaabkaasoo musadiqan rumaynaya limaa bayna yadayhi wixii ka horreeya u rumaynaya kutubtii ka horreysay horta kitaaban maqalnay yiraahdeen kitaabkaasna waa kitaab la soo dejiyey nabi muuse ka bacdi hadda nabi muuse ka bacdi nabi ciise ba joogo kitaabkiisa jiray aw marka nabi ciise ma aysan sheegin kitaabkiisa injiil maxay leeyahay injiil waxay dhamaystiraysay tawreeda leeyahay markuu isleeyahay kow marka kitaab waliba kitaabkaasi musaddiqan lima bayna yaday wuxuu u rumaynayaa waxa asaga ka horeeyo tawraadii ah uu u rumaynayaa waayahay
يهدي كتاب كاسو يهدي كهنونينيا إلى الحق حق كهنونينيا وددك وح وشيغيا وددي حق هذا وشيغيا أو إسلامك وددي حق هذا إسلامك أي وشيغيا وإلى طريق ودنا وكهنونينيا ودد أصو مستقيم من توسنو دينتي حق هذا أي كهنونينيا مرك هذا هدان جين النهاية وهنا ودد حق وحك خادم ولبو ويسي ودانا وحيرن يا قومنا ورطلك أنو أجيبوا يالا داعي الله إلهي كيسي ياريي أو النبي محمد إيمانك كيدتك أو ياريي ورا أجيب أو إيمانك قاط إلهي داعي جيس والنبي إلهي أو وركي سقاط يعني إيمانك قاط نبي محمد وركي سقاط إلهي كيسي ياريي أدتك إيمانك أو ياريي أجيب وآمنوا رمايا به الداعي جيس أو النبي رمايا إيمانك الله إيمانك يغفر الله ورافع لكم أدينك من ذنوبكم ذنوب تنو إذن رافيا وايهاي ويجركم ون إذن بدبادنا يا الله من عذاب عذاب إذن كبدبادنا يا عذابك أليم من حنوب بلا هذا النبي جيس الرعدان وحوي إلهي عذابك نو إذن كبدبادنا يا دمنا وإذن رافيا قف كي آن نبي الرعد محاكو إما ضان جن جو حيره ومن لا يجيب قف كان أجيبين داعي الله إلهي كيس أجيب يا النبي محمد إيمان كديدة داعي الله النبي محمد قفكي أجيب ويو إيمان كديدة فليس ما أهان بمعجز مد عاجز قلنا يو بحث كره الله مد كبحث كره الله عاجز قلي كره ما أهان في الأرض دول كدحديسة الله كما عاجز قلي كره الله كما بحث كره قفكاسي الله كما بحث كره سنة بقى بحث كره وليس له روح حاس إيمان كديدة وما أهان من دونه الله كسوكي أولياء هو أولياء أو لا حريرة أو أجرجرة أو إلى عذاب كذا كجه اللي ياه مجرا صاحب يا قرابة طارة وليس له روح إيمان كديدا وما هن من دون الله كسخي أولياء أو لا حريرة يعني عذاب كدفاع قرابة يا صاحب طبعا أولئك كواس في الضلال بعد دحدت أي كجرا بعد ذا صوم مبين عضو بعد عضي كسوكي بعد عض أي كسوكي تتكاسي بعد عهد كسوين تتك أجيب وإلهي داعيس النبي جيب بيني بعد عط أي كسوين هنا ليه وياه مركب بعد عط مرة ده كسوين هنا نارته آدية نارته آدية إلهي محمد دي سنة إن أنا نقدر ده كوي دين تسي سح وأجيب وكونك ما ونارته كبد بعد الجنة دي كلا انت 10 كأنك جوجين وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.